midowga laga dhex wado bariga sool iyo bariga sanaag somaliland ma soo afjari karaa qorshe ay xukuumadda xasan sheekh maxamuud dabada ka riixayso ayaa ka socda deegaamada tan kaasi oo lagu midaynayo beelaha dhulbaxantay iyo warsangeli qorshahan oo ka mid a dagaalada qorshaysan ee ay somaliland ku soo qaaday dowladda soomaaliya ayaa bartilmaameedkiisa uu yahay gobolka sanaag markii ay socon waayeen khaatumo iyo s s c oo muddo dheer u soo halgamayay inay noqdaan maamul ka madax bannaan somaliland iyo puntland ayaa qorshaha kan dhinac kale laga tijaabinayaa si laba gobol oo bariga ah somaliland looga heli karo haddaba labadan deegaan ma midoobi karaan haddii ay midoobaanse ma heli karaan maamul hoostaga soomaaliya halis intee le-eg bayse ku tahay somaliland warbixinteennan ayaynu ku falqaynayna ha fikirka lagu midaynayo labadan deegaan oo in badan lagu karkarinayay magaalada muqdisho ee xarunta waddanka soomaaliya ayaa haatan loo soo waariday labadan gobol oo la dhex dhigay labada beelood si ay falaqayn iyo heshiisyo uga sameeyaan midnimada ay u midoobayaan somaliland beelaha warsangeli oo dhinaca xadaaradda iyo siyaasadda kaga horreeya bariga sool ayaa horeba iyagu uga jadeer wacday ka mid ahaanshaha somaliland waxaana ay isugu lugodudeen maamul goboleedka puntland hase yeeshee waxaa jira wasiiro iyo xubno ku metela xukuumadda somaliland inkasta oo aanay ku lahayn xildhibaano dhinaca kalena dagaal xooggan oo socday muddo 8 bilood ah ayay ka dhaxleen gacan ku haynta magaalada laascaanoodee xarunta gobolka sool balse siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka qorshaha kan hogaaminayay ayaa haatan waxa u muuqatay inaanay gooni u sii taagnaan karin oo ay jiraan caqabado badan oo soo afjaraya dhinaca somaliland marka laga tago waana sababta keentay in labadan deegaan ee bariga sool iyo bariga sanaag la midayo haddaba midowgoodu haddiiba uu dhaco halis intee le-eg ayuu somaliland ku noqonayaa inta aynaan u gelin waxa aynu falaqaynaynaa labadan deegaan ma heli karaan laba gobol gudaha somaliland labadan deegaan ee bariga sool iyo bariga sanaag ayaa heli karaaya haddiiba midnimadoodu ay noqoto mid haraqaada gobol barki oo ah bariga sanaag iyo gobol barki oo ah bariga sool oo isku noqonaya haddii laysu geeyo hal gobol oo keliya tanina waxa ay ku biyo shubanaysaa wixii ay doonayeen inaanay ahayn marka la eego midnimadooda ayaa xeel dheerayaasha arrimaha dhaqanka u dhuundalooda waxa ay sheegeen labadan deegaan inaanay midoobi karin oo ku kala duwan yihiin dhaqan ahaan iyo ficil ahaan deegaanka bariga sanaag ayaa farsamo socod iyo siyaasadda si weyn ugu horreeya sababtuna waa bariga sanaag isagoo aan dagaalamin ayuu somaliland ka farabaxay dhulkiisuna aanu burburin hase yeeshee bariga sool 8 bilood ayaa lagu dagaalamayay kasoo kabashadeeduna waxa ay qaadanaysaa 30 sannadood ee fooda inagu soo haya tanina waxa ay muujinaysaa laba deegaan oo kala horreeya 30 sannadood inaanay siyaasad iyo awood qaybsi ku heshiin karaynin qorshahan ay dowladda soomaaliya dabada ka riixayso oo haatan dhex yaalla beelaha warsangeli iyo dhulbaxante uuna qori horaad u yahay garaad jaamac garaad cali oo si weyn uga soo horjeeda somaliland ayaa weli wax midhadhal ah aan laga gaarin waxaase jira xubno qurba jooga oo iyaguna taakulaynaya in qorshahani uu noqdo mid laga gaadho meesha la doonayo hase yeeshee siyaasiyiin iyo xildhibaano magaalada muqdisho ku sugan kuwa maamul goboleedka puntland ku sugan iyo qaar kale oo ka mid a waxgaradka deegaamada tan ayaa si weyn uga soo horjeeda habkan iminka la wado halis intee le-eg ayuu ku leeyahay somaliland marka la eego labada deegaan beelaha warsangeli hore ayay uga jadeer wacdeen somaliland waxaana ay baroosinka ku aasteen maamul goboleedka puntland beelaha dhulbahantina 8 bilood oo aan waxba laysula harin kadib waxa ay gacanta ku dhigeen magaalada laascaano oo ay haatan muddo sannad ka yar gacanta ku hayeen iyagoo aan wax horumara samayn gobolkan ay helayaan haddii uu isku yaallo halis badan ayay ku ahaan lahayd somaliland hase yeeshee labadan reer haatan midna kamuu mid ahayn somaliland manu aaminsanayn inkasta oo ay matalaad ku leeyihiin xukuumadda madaxweyne biixi iyo golayaasha sharci dejinta tanina waxay ka dhigan tahay habka siyaasadeed ee ay haatan wax u wadaan inaanu ahayn mid ay ku gaarayaan hadafka ay doonayaan